soogalaa laba wujilanimada dhinaca midabka iyo midabka takoorka ayaa la sheegay inay dhacday kadib markii la arkay ayaa layidhi iyada oo dad soomaaliya si aada u fool xun loola dhaqmayo laba qof oo muwaadiniina oo soomaaliya ka yimid ayaa la arkayay iyadoo ciidamada ammaanka ilaaliya ee xuduudu ay garaacayaan isla markaan ay si xun u bahdilayaan taasoo uu ku tilmaamay mid ka mid a xildhibaanada ka tirsan dowlada ra-isal wasaaraha dalka poland donald tuski horay

ciidamada ayaa la sheegay in goorsii horeysay ay jabiyeen kuwa wadanka ukraine oo iyagu aada u dagaalamay saacadihii ugu dameeyayoo dhan la doonayay

in marka ugu dambeysa uu ruushku adkaa doono dhowaanna dowladda russhia waxay sabasa kashandayn iyadoo sarkaalkii layaabka lahaa ee dhinaca markaasi xukumi jiray wasaaradda gashandiga sarkeysha go ee inta badan kusoo jiray golaha wasiirada macnaha sarkaal military ma oo sarkaal dowladeed ayaa jegada laga qaaday shagadana nin kale ayaa loo magacaabay taasoo ka dhigan sida uu madaxweynaha dalka rushia u daneynayo inuu isbedel xoogan ku sameeyo dhinaca dheymaaniga dagaalka iyo furimaha colaada oo uu ka dhigo kuwo ay la yimaadaan dardar cusub iyo weliba howlgallo hor leh maamulka somalilan ayaa weli u hanqaltaagaya dagaalo iyo colaado hor leh oo ay kiciyaan sidaa uu sheegayo madaxa usareeya ciidanka somaliland ninka layirahdo nuux ismaaciil tani ayaa waxaa uu sheegay in ay dagaal diyaar u yihiin ay ku qaadaan gobolada kamid tahay sool iyo senag waxaa uu sheegay in goboladaasi xuduudihii la tegi doono isl markaan wuxuu sheegay in ciidanku ay u diyaar garoobayaan dagaal wasoo hadalkahige tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kale la sheegey inuu sabixii waayadii ugu dambeeyay oo dhan uo geed hooseymid gaamaba u fushan yahay inuu dagaal dadweynahu iskaga hor yimaadaan oo dagaal beereeda uu markaasi uu dumo

waata koobaada marka oreysa ma jiro ciidan xooggan oo somaliland oo hadeerta haday sida daraadeedna swaxa ay ka hadlayaan musabixiya kooxdiisa waxaa wey ayaa layidhi inay dadka shacabka ay wada dhashay ee walaalaha dariska iyo ood wadaaga ah inay dabka isu suraan oo markaasi u kala dhexbaxaan taasi waa mid kamida istraatejiyadda ku socota ta labaadna waa arin la aaminsan yahay

ayadkaanaso inas xakameeyaan iyaguna wuxuuna meesha ka saaray in ay colaad joogi doonto wuxuu gu yeedhay gobolada sool iyo sanaag iyo qaybo kamid a cayn laakiinse meelka lasla tegi doono lakiin waxaa jira dad waxgarada iyo odayaal iyagu inta badan kala bambaaniya isla markaana isku deeya oo labada dhinacah in aysan arinta laga dhigin sida muuse biixi rabo oo ah in uu dadka colaad isku geliyo shacabka inka badan qarni kahor tuulada layiad faatima ay ku taalla bartamaha dalka portuqiis waxay ahayd deegaan miyi ah oo loogu tala galay dhaqashada idaha maantase waa goobta ugu weyne cibaado ama si kale xajka ay u tagaan dadka catholiga aamisan centurio de fatima waxaa laga dhisay meel lagu magacaabo inay ku kulmaan riyooyinka iyo muctisooyinka aadamuhu sanadka goobtan ayaa soo jeedatay inay sagaal dhibic afar milyan oo booqoshaha hesho sanadkiiba xataa bob francis ayaa magaaladaasi aaday bishii maars oo labadii kun iyo todobiyo tobankii boqol sano kadib markii xuskii maryan la dhegayay inkastoo aan la garanayn sababta ay arintan u sameeyaan haddana tan waxay ka dhigan tahay sababta magaaladaasi fadumo ay masiixiyiintu marmur ka dameysa ay u aadayaan in ay muujinayso sida ay dadkaasi u layihiin ba layhi goob ay ku hirtaan oo gaarhaan ay kula xidhiidhaan dinaca almraasila subantacaummum waa hatmaka aburaxitaaboob racimarkratg hadalaa uu ka jeediy ma ahan kuwa diimi ilaaiyo aara mayl oo waqooyiga magaalada lisbon ayaa dhismaha fatma hadda waxaa dhismo aada u weyn ooay ku jiraan sheekooyin aalado oo sharfan kuwaasoo si toosa loo dhamaystiray uosaa ku noqotay kniisada catorigaarade ugu weyn aduunka oo dhan balse lama garanayo sababta ay u barakeysanayaandeert xataa boobkoodu ma joogo laakiinse taarikhaha aadamaha ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxay qireen in ay muujinayso wax walba inay sax tahay diinta islaamka iyo qur-aanka kariimka masiixiyiinta badankooda xitaa la sheegay in kitaabka qur-aanka akhriyeen haddana diiday inay qaataan diinta islaamka waxay ku doodayaan inay ilaalinayaan qalbiyada taageerayaashooda laakiinse ay ogyihiin wax saxan waxay ahay may sadexyo toankeedii kunyosao yo maraykanka ayaa xilligaas uun ku biray xulufadii dagaalkii koobaad ee adduunka dhanka kale saddex carruur ah lucia dos santos oo toban jir ah iyo inaadeertid jacinta marto oo toddoba jira iyo francis marto oo sadde jir a waxay daryeelayeen oo raacayeen idihii qoyskooda maalintaasi markay bisho inta ahayd saddex cadhi jir oo yaryar waxay arkeen iftiim ka dhalaalaya meel la yidhaahdo cofa dhe area oo ku taala tawlada fatima ee u dhow magaalada lesbon waana gabadh aada moodo irays ka baxaya sida qorraxda oo kale oo sie warka loo dhigay gabadhii meesha taagneyd hablihii yaryaraa mid kamid ah ayay la hadashay waana luucia waxayna isugu sheegtay inay tahay marwada rossery waxayna u sheegtay luucia inay halkaas kasoo muuqan doonto saddex iy tobanka bilood ee soo socda bil kasta caruurtu waxay kusoo noqon jireen goobta weyne arki jireen gabadhii inkastoo aanay dadka kale arki jirin waana halka ay kasoo arooreen sheekooyin badan oo mucjisooyin ah kuwaasoo kaataligu aaminsan yihiin in ay gabadhaasi ahayd xataa maryan ay aaminsan yiiin kiniisyada catoliga <of> waxay muhiim gaara siisaa waxay sheegeen in ay yihiin saddex sirood ee maryan gabadhii meesha taagneed ee caruurta aijirta a arkeen ay u sheegtay dhallaankii ina tahay maryan sida laga soo xigtay kaniisyada catolig waxay ku tilmaantay sadex sirood ina ahayeen siisheegida halka ay ku dambeynayn dhacdooyina dhacdooyinkaas waxaa kamid ah sir ku saabsan cadaabta iyo naxdinteeda waxsiisheegid la xidiidha dhamaadka dagaalka kooaad ee aduunka iyo bilowga dagaala labaade aduunka iyo sirta sadexaad oo loo fasiray inay sii sheegtay habka uu udhici doono iskudayga dilka bob jn balka labaad may eogoob waqtiga la taagany waagoorma waa may marka waa leedahaybob baladili doon badariyadii kaniisada ayaana qaba in xogtaas ahayd wax lagu doonayay in lagu hagaajiyo habka uu aadamuhu u noolaanayo oo si hadaladhiga waase arin khuraafaad ah marka si kale loo fiiriyo oo dhamaanteed in aan wax saxa loo haynin dadku ma arki kara ma samen kara wax macluumaad oo xidiira ama waya ma hagaagi karaan iyado o ilahay caawinayo ha saas marka laga hadlayo tawaa jira dad badan oo martaseegeeh oa ambi ahantala si kale waufaasiy laknse qaabkan iyag wau sheegayaoo dhan waa qaab aan saxan carruur yaryar oo saddex oo markaasi aad u yaryar in laga aamino sheeko noocaas oo kale ah waxla yaable laakiinse waxay ku doodayaan iyagu dhankooda caruurtu inatsheek intaasoo kale alifaanna waay leyiin way ka qaad weynta lakin ya hubada caruurtu inay saas sheekada u dhigeen iyo in shaydaan ku darmay oo si kale u yiri haddaba xujaajta catoliga waxay yimaadaan xaramka ayay ugu yaadheen halkaasi fatuma iyagoo ka kala yimaada meelo iyo wadamo kala fog fog sida shiinaha venezuela iyo eastimore xajkii ugu horreeyay ea xajaan waxa uu ahaa kun iyo sagaal boqol yo todbyi aaatanilayo u sa qsieeucia do santos ayaa markii dambe noqotay baadariyad ku sugan halkaas oo dadka barta ruuxda iyo aaminaada da-deedu waxay gaadhay ilaa iyo sagaahan iyo todoba jir laakiin francisco iyo jacinta marto labadii hablood ee ku weheriyey markii ay arkayeen mucjisada waxay dhinteen caruurnimadii sababo la xidhiidha hargabkii faafay ee dhacay sanadki loo yaqaana spanish flw luicia da santos oo geriyootaywaxay qortay buug loogu yeedo sadexda sir ee faadumo si kastaba ha noqotee